xogayaha gaashaanbuurta nato ayaa sheegay in sanadkani uu yahay sanadkii ay dalalka yurub ee xubnaha ka aisbahaysigu ay dhinaca difaaca ee la wadaago ku bixinayaan lacagtii ugu badnayd tan iyo markii ururkan la aas aasay xogayaha guud ee gaashaanbuurta nato ayaa sheegay in dalalka yurub ay guud ahaan lacag gaadisa saddex boqol iyo sideetan bilyan oo doolar ay ku bixinayaan dhinaca difaaca sideed iyo toban dal oo ka mida koob iyo soddonka dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga naato ayaa bixinaya guud ahaan qaadhaanka la rabo inay siiyaan isbahaysiga naato dal kasta oo xubeyn ka anaato ayaa laga rabaa inuu difaaca la wadaago ku bixiyo boqol kiiba laba oo ka mid a wax soo saarka gudaha ee dalkaasi ama g d p arintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii oo bilaabmay duulaankuu ruush ku qaaday yukrein taasoo dardargelisay howlaha isbahaysiga gaashanburta naato dalalka boland iyo mareykanka ayaa la filayaa inay noqon doonaan dalalka xaddiga ugu badan bixiya marka la eego boqoleyda qaadhaanka la doonayo halka dalka logosbor uu yahay kan bixinaya lacagta ugu yar